உதலி சிதடிவி அர்கோ சோடிவே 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 உதலி சிதடிவி அர்கோ சோடிகை உதலி சிதடிவி அர்கோ சோடிவே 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 உதலி சிதடிவி அர்கோ maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsho dhagaha iyo dhaayaha furo maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsho dhagaha iyo dhaayaha furo maanta oo ay tahay sagaalkii bishii sideedaad labada kun iyo sideed iyo tobanka waxaan ku faraxsanahay in xarunta xusbiga wadani laga daahfuray qaadashadii membershipka ee kaarka xusbiga, taasoo muujinaysa caddaynaysa inaan xusbiga wadani aan ka mid noqdo waxay ku xidhan tahay kaarka membershipka oo aan qaato. bismillaahi raxmaan raxiim. aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan qaato kaarkii doonaan. haddaana xusbiga wadani awooddeedii muruqeyga weli wuu taagay, manuu dhicin. waanu taagnaan doonaa daay nabid. waxaan leenahay guul iyo gobonimo ragga soo qabanqaabiyey iyo dhammaan waxaan leeyahay xusbigana guuleysta. si xisbigeennu uu la jaan qaadi karo xisbiyada adduunka ka dhisan, waxa aanu bilownay qorsho cusub oo ah inaanu sameyno xubinnimada rasmiga ah ee xisbiga, annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan taageerayaasha xisbigu inay si rasmi ah xisbiga xubno uga noqdaan. arrintaasi waxay faa'iido weyn u yeelan doontaa dimuqraadiyadda xisbiga dhexdiisa, sidoo kale waxay soo saari doontaa hogaamiyeyaashii barito iyo mas-uuliyiintii barito ee xisbiga hogaamin lahaa. waxaa kale furi doontaa dariiq qofka taageeraha ahi markuu xubin rasmi ah noqdo xisbiga uu talo ugu keeni karo, talana kaga qaadan karo. xisbiga iyo dadkiisuna inay si joogta u wada xidhiidhaan, baahidooda iyo dareenkoodana uu la socdo. si ay taasi u hirgasho, waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo xisbiga taageera ah inuu qaato kaarka xubinnimada, iskana bixiyo fiiga sanadkii oo ah $12. waxaa runtii farxad weyn gelisay muddo yar oo kooban oo aanu hawshaasi bilownay, sida dadka ay ugu heelan yihiin inay xisbiga ka noqdaan mimbaris rasmi ah, kaadhadhkoodana ay qaataan. arrintaasi waa qaab lagula dagaalami karo qabyaaladda, waa qaab lagu xoojin karo wadajirka, waa qaab lagu dhisi karo xisbinimada iyo ummadnimada labadaba. aad iyo aad baa mahadsantiin.